بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما هذا وحيوسق ناتي بس سبحانه وتعالى إنك استو مرن سياسة إن جري أو إن هريجي هذا هو لله الحمد ذلك نوا نبت ما أنت وحن مدد داون يجي دولة بدن أو ذلك كدعي خلافية بدن أو ذلك كدعي ذات بدن أو سومالان درا أو أرمى سومالان كهادلي ذات سومالان درحين أو كفا إيديستي وحن تعلاه مركز تمركانو هادليو إن أنا وحي كسر أيه تاريخ إيه رفرنسي كدي من أنا قدر دعوه نحركه هذا الكيه سيدا وجدين كدي مركين الله صار نقرني دولة نمدي سوى معنا وحلا غير واقع مقالة برع 1991 وقت كان وحلاط دورتي مدحويني يهو جامين إلى هاي هون حرستي عبد الرحمن أحمد علي وحكم كهيي 1991 إلى 1993 خلافات دعي أوجد سي شرف يكرامه بدون مركز دمي سيوريتي عبد الرحمن وحولها تاريخ نوغا يميسان له وحوها هجاميه اسلم مركي لسوق لي سومالا 16 ماي 1993 وحين دورني محمد ابراهيم عقال وحون إلهي هون حرست ليسنا إلهي أوفصدي أو ما أنتي سلماتي صدح لي مي 2002 محمد إبراهيم قال دلكن وحكومة يسقال سنة مدة يسمر كده ما تنا مدة كورن بلوس مي وحكومة أنت سعود أفريقيا إن شاء إن وقت يعني دي شيء حكومة كيسو حقوقات مدة سقال سنة صدح لي مي 2002 وحين دورنا الداهر على كاهن ومدحولين نون نقضي اسنو وحو دلك الحكومة يي وحو لها مدحليات شان سنة وحا قرد عاي لبسنا او كورنينا او ظروفا كينين وحو نقضي مدحويني سومال لان حكومة يي سدح دي مي 2002 الى تضويلة تنكي تولاي 2010 تولاي 27 26 وحا لدورتي ان احمد محمد محمود سيلانيو اسغنا مدديس waxay ahayd 2010 الى 13 ديسمبر 2017 مدحوينها مدحلات كمانت هي مدن موسى بيحي عبدي waxaa uu mudhuladkiisu ku eegay sharciga aha waqtiga hore aha wuxuu ku eegay 18 ديسمبر 2017 مدشن sana ayuu markaa sida ay noo xukumeeyay ka hor sharciga wuxuu dhigayaa inaan hadii ay suurtoobi weeyso qabashada doorashadu dhurufta noocay doonto waxa noqotee hadii adkaato in doorasho qabsoonto in aanu fookub dalku gelin ee ay guurtidu sifo sharci ah ay ugu kordhiso madaxweynaha guurtidu way u kordhisay mudaxleedkiisa muddo 2 sano ah marka isagu dalkan wuxuu xukumeeyay 5 sano maxaan taariikhda ugu soo sheekeyay وعن تاريخ ذا أقول شيء كيني يي مرنا بما يدي عن إن ذلك اللي قليه فوقه ما أنا أحد دستوري إن ذلك اللي قليه فوقه أو الدولة الآن للنقطة دولة الآن إلا النقطة مرنا بما يتسح معه سيدا أوجد هجي ذلك سوى حكومة يي كم يديهن رقم عارض كاه وحي أي بندقين إيه وقاميين iy qaraaraadkii ay iyagu keeneen dalkan ay labada gudoomiye mucaarad ama musharax abdulrahman maxamed abdullahi iyo faysal al waraabe ay iyagu qalinkooda ku duugeen ayun baa ila hadda dalka lagu dhaqa waxayna aasayaan oo ay diidan yihiin waxa ay ugu aamiyeen waxaan leeyahay taariikhda ragga saawogtihiin aan ka soo sheekeyay laba nin way dhinteen ilaahay uu naxariisto abdulrahman ahmed ali iy Muhammad Ibrahim Ciqal laba odayna waa joogan oo daahir yaala kaheen iy Ahmed Muhammad Xamuud Siilaayo Muusena waqtu leeyahay musabbixina waqti buu leeyahay noloshiisana waqti bay leedahay shaqadiisana waqti bay leedahay karaamadu waxay ku jirtaa iyo sharaftu
aadan dheere wuxuu yiri waa la doogayay aan la dacaron inaan ummadan loo horseedin xumaan iyo halaag. Waxaan anigu nin weyn baan ahay, waxaan joogay waqtigii Soomaaliya ay burburaysay. Anigu jabhadii maan ahayne, raggii Soomaaliya wax ka baranayay baan ahaa. Maalintii ay Muqdisho xabaddu ka bilaabantay, dad badan baa caruurta iyo maatadu farxadda iyo reerreynta iyo boodboodka waa la yaabay. Oday weyn oo reer Muqdisho ah ayaan ag fadhiyay maqaaci, wuxuu yidhi warxabadii wax la soo dhaweeyo iyo amni xumo ma ahan. Ilaa maanta waad ogtiin xaaladda Muqdisho ay ku sugan tahay. Anigu haddaan taariikhda taa kaga baxo, waxaan yara eegayaa dhacdooyin yara dhacay 6 bilood ee ugu dambeysay Soomaaliland. Waxaan soo dhaweynay delegation Soomaaliland yimid oo Mareykan ah, oo niman billionaire ay gobolka Sanaag mashaariic ka wadeen. Delegationkaasi airport-ka Hargeysaan ka soo dejinay, maadaama aanay diyaaradda ceergaabo aanay fariisan karaynin waqtiga, way nagu adkaato, waa ka baqnay inay diyaaradda halkaa fariisino. Gaari baanu ku kaxaynay ilaa ceergaabaanu geynay. Nimankaasi way la yaabeen amniga iyo xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo horumarka. Waxaan xusayaa magaalada Hargeysa birrood waxaa lagu qabtay Islaamic conference-ga maalintii dhoweyd Hargeysa lagu qabtay. Waxaa isugu yimid culimada Soomaalida ee adduunyada degan. Waxaa hogaaminayay Shiikha weyn Shiikh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaa culimada ka mid ahaa niman dhallinyaro ah oo culimo ah. Nin ka mid a nimanka ayaan jeclahay inaad ila eegtaan kilibkiisa. Ninkaasi wuxuu yidhi, isagaa odhanayo waa daawanaysaane, wallaahi baan ku dhaartay amniga, waxbarashada iyo aqoonta Soomaaliland taalla. Amniga isagoo ka hadlaya Maka Al-Mukarrama ma taallo. Cajaayib! Aan ku halqabsado walaalkay Faysal oo aan leeyahay mar walbana aan ku halqabsado anoo garanaya raxiibnimadiisa iyo qalbigiisa. Halka waxa aad soo tacabtay ee aad 30 sano soo waday inaad maalin rogtaa shay fiican ma ahan. Markhaatiga kuu dhacay barshiiqa eeg culimmada ah ee aan Soomaaliland arkaynay reer Soomaaliya. Waxaa maalin dhaweyd 3 bilood ka hor inoo yimid, anigu waxaan ahaan jiray raggii Soomaaliya kubadda basketball-ka ciyaari jiray. Niman Soomaaliyeed iyo faamilo Soomaaliyeed oo Mareykan ah ayaa caruurtoodu meesha keliya ay ku aamineen inay dalxiis u keenaan arlu Soomaal oo dhan waxay noqotay magaalada Hargeysa. Waxaa yimid 30 ciyaale oo basketballers ah, and those guys wiilashaa yaryari Afrika may adrag badankood, waa markii koowaad umay dhalan Soomaaliland. Laakiin ogow, Soomaalidii adduunyada joogtay bay caruurtooda Hargeysa qura ku aamintay. Cayaaray ku cayaareen halkan, caruurtu waa Mareykan, innagana caruurta Soomaaliyeed Mareykanka dhibaataynama dhex taallo. Waanu soo dhaweynay, rag baa casuumada u sameeyey, caruurteennii bay la cayaareen, garoonadeennii ku cayaareen, gaari bay halkaa kaga baxeen oo waxay ku tageen garoowe ay ku cayaareen. Hal maalin bay la kulmeen su'aal. Markay ka gudbayeen istaanka Caynaba ayaa waxaa la yidhi, waxaan wadada socdaa, xaggee ka yimaadeen, xaggee soo socdaan? Inamadaa yaryari, you can't imagine how waxay dareemayeen iyo siday ahaayeen. They were excited. Waxaa dhacay shir aad u weyn oo ka dhacay magaalada Burco, oo ay qabsadeen beelaha Soomaaliland, beel ka mid oo beelaha ugu waaweyna. Marka anigu describe gareynayo beesha ama aan qeexayo, waxaan u aqaanaa inay beeshaasi tahay
guriga udubka ku taagan inay umadan ay u yihiin sadaradii guud ee beelaha reer Shicsaaq shirkaas dad badan oo kalena waa lagu casuumay anigana xishmad iyo wanaag baan shirka u haya except dareenkayga markii aan ka celiyo deegaanada aan deganahay doorashooyin ka dhicimayso waxaan isiri minda shirka sultaan Cismaan sultaan Cali sultaan Madar oo ku suntan nabadeeyihii qarankan oo ahaa ninkii heshiiskii burco saxiixay oo ahaa ninkii xadhigga dhexda ugu xidhay oo ahaa ninkii nabaddan aynu ku naaloonayno ka mid ah aabbayaasheeda minda in isagoo meeshaa fadhiya la yidhaahdo deegaankaagu doorasho ka dhacay mayso inuu ansixiyo ilamay habooneyn ilamay he habooneyn shirka waxaan u dhaafayaa intaa xaq baynu u leeyihiin inay shiraan laakiin waxaa ku fiican ilmaadeerta siyaasadda ku hirdamaysa inaan loo kala abtirin waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo shirkii ay Iblis ku qabteen ee ay ku qabteen sanad guuradii 1920-aad ee Iblis-ka qaranka Soomaaliya runtii waan ka qayb galay waa la igu casuumay Iblisku waa cawdeen waxay ka cawdeen amni darro ay iyagu qabaan Iblisku waa ilaaliyaha amniga waxay sheegeen dhaawacyo waxay sheegteen dhimasho waxay sheegteen in qaarkood indhaha laga tuuray ogowo shiiqa a kliibkiisa aad daawateen meeshuu ammaanaya waa hargeysa markhaatigayguna waa kaa waa shiiqaa aan Soomaalilandarka ahayn haddaanay Iblisku Soomaaliland shaqaynayn oo aynaanay iyaga aynaan ku hurdin nolol miyay suurto geli lahayd hargeysa iyo Soomaalilandba miyay suurto geli lahayd in dahablayaashu ay shaarica ay dahab ka dhigtaan miyay suurto geli lahayd in bangiyadu ay sidaa inoo ahaadaan miyay suurto geli lahayd inaad habeen walba seexato oo soo toosto waxaad ogtahay wasaarad kasta iyo wakaalad kasta iyo bangi kasta iyo meel walbaba iyo innagu haddaynu nahay rayidka waynu ka tagnaa oo waynu hurdo tagnaa laakiin Iblisku waa kuwa aan hurdo tegin waxaan leeyahay nin kasta oo halkeere ay u hayso inuu madaxweyne ka noqdo ama kursiga madaxweynenimada Soomaaliland caashaqay Iblisku hadhowto adigana way ku ilaalinayaa automatically maalinta madaxweyne lagugu magacaabo ayuu isku kaa xeerayaa amarkana aduu kaa qaadanayaa maantana amarku wuxuu ka qaataa mudane madaxweyne Muuse Bihi Cabdi miyaanay fiicnayn haddaba in Iblisku loo turo oo Iblisku cabanaya iyo xisbiyadu ay wanaag ku wada shaqeeyaan oo is afgartaan waxaan ogahay ninka loogu caybadan yahay inuu yahay taliyaha ciidanka Iblisku waxaa ina soo maray taliyaal badan ninna ma noola maanta way wada dhinteen waxaan idiin sheegay madaxweyneyaal nool taliyaha Iblisku waa ninka aan ishiisaba hurdo isu keenin midnightka saddexda habeenimo haddaad adigu hurdo isaga waxaa ku soo dhacaya aleer mudada taliye halkaa nin baa lagu dilay mudada taliye halkaa dhibaato ka dhacday marka waxaan leeyahay inay xisbiyadu qaranku ay Iblisku culaysiistaan maahan waxaan ka hadlayaa leadershipka anoo talo waaraa u soo jeedinaya xisbiyada qaranka markaad xisbi mucaarad aad hoggaaminayso waxaad hoggaaminaysaa dad badan oo kala duwan how a can in adiga lagu hoggaaminayo go'aanka aad adigu qaadataa anoo danisan in musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi aanu ahayn nin colaadeed aanu ahayn nin ka talinaya colaad haddana waxaa muhiima inaan lagu qasbin oo lagugu qasbin haddaad sidaas sameyn weyso waxba ma tiido waa kaa tagaynaa odayaasha karaamada qarankan u leh ee sharafta leh
ee weligii amniga ka soo shaqeynayay ee halkii xaji Cabdikariin inoogu jira waxa ka mid ah Cali Warcad maalintii dhawaad waxaan arkayna isagoo wax lagu fiiqfiiqayo waxaanu kala ognahay tii Ciid Sulub ku dhacday waqtigii uu tagay aaska waxaan leeyahay kuwa dawladda maanta xukuumad dhalinyaro ee xukunka hadda haya iyo kuwa doonaya inay annaga na bedelaan ee xukunka doonaya dhamaantood waa adeeradood waa adeeradina waa waalidkiin haybna idinkama duwana shaqsina idinkama duwana intay kuwaas idin jecel yihiin baa idin jecelnahay mimmadu waxay tahay dhaxalka dalkan idinka ayaa iska leh waxaa muhiim ah inaad fahantaan ilmaadeerta loo lamaysa ee islaacaysa waxay isku laacayaan waa kursiga uun ee colaad ma jirto waxaad ogtihiin inaan dagaal faa'iido lahayn siyaasiyiintuna aanay meelna kala tegin markhaatigeedu ma fogey waa Itoobiya dagaal xun oo lagu hoobtay baa dhex maray xukuumadda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigreeya dagaalka waxaa la qiyaasayaa boqolaal kun inay ku dhinteen oo labada dhinaca haddana shalay weygii dhoweyd waa laga nabday kadib markay dhinteen boqolaal kun amnigu imaamku ka horeeya aniga nin yiri rag iska reeb rag badan oo markii aanu nabadaynta wadnay ee gobolka Togdheer aan tagnay ee aan Scandinavianka iyo Yurub marayay ismalihii Scandinavianka markii aan tagay waddan aanan istaagin male nabadayntii markhaatigiisana Faisal baa ka ah oo ahaa nin raggii dhexda u xidhay nabadaynta walaalkay Cakusi oo reer Landan la hadlaya wuxuu ka sheekeeyey dagaal wax kugu cusub ma ahan baan ku leeyahay Cabdullaahow maalintiiba burco adigu geed baad saarnayd geed baad saarnayd oo waxaad lahayd adoo u kala abtirinaya xukuumaddii markaa jirtay Maxamed Ibraahim Cigaal iyo beelihii ay isqabteen walaalahood ahaa oo leh burco annaga haysana adoo aan isleeyahay inaad iga weyntahay mooyaanaad iga yareen haddaan kuu faano anigu waxaan la socday kuwa nabadda ka shaqeynaya xasan meegaag sabatan iyo mustafa xaaji muxuu ahaa faysal cali waraabe iyo culimmadii iyo sheekh yuusuf iyo baan la socday maalinna maan baydhin oo maan raacin reerkayaga waxaan xasuustaa oday reerkayaga maalin masaajid ka soo wada baxnay gacantu way qabtay markaasuu wuxuu ugu yiri maxamuudow adeero nin deeq leh oo wanaagsan oo aan jeclahay baa tahay laakiin wax iskicilintaa kugu yar marka tolkaa uu hawshaas culus ku timaado ayaad nabad iyo waxaas ka sheekaysaa soddon sano dabadeed anigu maxamuudkii baan ahay Cabdullaahow anigu maxamuudkii baan ahay adiguna kii geedka saarnaa baa tahay marka haddaad maanta tidhi ood ka sheekaysay laxankii aad berigaa laga cafiyey ee aad ku noqotay haddana waxaagii sorry for saying that ha for is for saying that waxaan leeyahay ninkii jeclaa inay Soomaaliland fookub gasho oo dowlad la'aani dhacdo oo tuugadu ay islayso soo baxdo oo laynagu dhex dhuunto oo la yiraahdo daanta macawisley baa ka dagaalamaysa dhici maysa ciidan qaran baynu leenahay iyo dowladii madaxweyne madaxweynaha Muuse Biix Cabdina qaab dastuuri ah buu ku baxayaa haddii aan taariikhda ku soo gabagabeeyo waxaa dhacday waqtigii madaxweyne Siraay loo kordhiyey in saddexda xisbiba ay ku heshiiyeen inay kursiyadaas guurtigu ay khalad tahay warqada soo qorteen madaxtooyada la isugu tagay anuu markaa Cabdiraxmaan baan wax la wadiba isagaana ay sharfay karaamadan waan u hayaa oo igu darsaday shanta nin ee u hadlaysa odayga waayeelka ay sagaashan jirka ah ee la leeyahay kuma aqoonsanin maanta ayuunbaa indhaha haddana farax naga geliyey oo nagu yidhi saddexdii xisbi waxaa isku raacdeen
يا هدو سيلاي يذكر رعبة كلمة دا عن قامي يقولت قامي سيبا سعونا سواء لو كردي سيلاي مركو سيدا او إن لها سلمان محمد آذن واوض فرنسين عبد الرحمن واوض فرنسين فيصل واوض فرنسين إن علي حاج حسن واوض فرنسين علي حسن وفرد علي وحد وسيرك بياه مو مسيد وفرد مصطفى قضح وفرد سومالان وي أردن ميت حتى أنا مركا وعلاقح الشوضيو عندنا وحماي أردن الله إلي مركو كعي أيا فيصل أفرشان إليو الدقالة وكذا بطوري أنا أقول لك فيصل أنتو فردي ناس كنت رادا بهن حقيقة لقو أركي الدولد أترادا قيب بانو أقول سنة قيب نما أقول سنين أرقا سومالا أقوك بوكو يهي رقا قرينا ما يحساب تمين وعن لا يهي الحمد لله من تاغن هاي عروراها كام عضاها كبحية أرديدا براي مريقا ديغانا يسا كمانكو كاي انتا سوقف او ادوكتينو مانتا حنوصنو عسبتالة كيفا دادكا وايال كاينو مسؤول كرنا هاي دولادا هاي نوسو قوري انا لا شقايا انترناشنال كومونوتيكا انتا انا لا شقايا ومدى صور الامن جيدا وحا مسؤولية دادو سارية دولادا قرنك سومالي لان وعوكالو سارية هاي قدومياشا ورردا يقدومياش حسبية ذا مسؤولية ذا سيدي وحالي فيصل ودريمي همي هوري ورغم هاد علينا إياه فيصل علي حسين هوستان كحريق إياه درين كيسي أها إن سومان لا نبضى هاتو كاسر وضغاضنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.